بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعوة يا مكسو دينو دعالة دكا جوكتان ومركلة يو ايرو تي في وبرنامج كيني تحاناها ينو مقع درني هراوة مانتا ونين تبادن كسو قادنو ديگانة دا سي يا عرماه الله المالا سيدا سياسة دا لغنكا يا لغالها برنامج كا هراوة مانتا وحا يقو مرتيا مدن عمر قهات روبلة وكمي دا لنيرادة هالدور كا الرير هراوة اي جوغا مقالة دا جيجيجا سيدو كالا وحا ينو مرتيا وريا إلياس adawi oo joogo dalka Sweden oo asna kamida dhalinyarada haldoorka reer Harawa ee ku nool wadanka Sweden soo dhaweyn ka dib waxaan darka ku soo dhaweynaya Umar Guhad oo qadka telefoonka toos uga jira magaalada Jibjiga mudane Umar waxaan doonayaa soo dhaweyn ka dib bal taariikh kooban jamhadii aanka ahayd ee Soomaaliyeed ee loo jiray horyaal waayay soo martay xaaladahaagi bal wax inaga sii anaga iyo daawadayaasha soo dhawow marka hore waa salaamaya dhamaan daawadayaasha ku xidhan madashan Aero TV iyo maxaan idhaahdaa dhageystaha kale iyo maxaan idhaahdaa ka qayb qaadaha kale ee barnaamijka igala qayb qaadanayaba. Intaa ka gadaal, haddii aan ka hadlo bal taariikhda, maxaan idhaahdaa jabhada horyaal iyo waayihii ay soo martay iyo waxa ku kalifay inay jabhad noqoto iyo aakhirkii halka ay isugu biyashubatay iyo wixii maxaan idhaahdaa la filayay in maxaa la jabhadaasi laga dhaxlo iyo wixii aakhirkii ay dhashay. Horta waxaynu isla ognahay in deegaanka Soomaalidu uu asalkiisaba ay noloshiisu ku salaysnayd amba base ay u ahayd waxa la yidhaahdo halgan. Haddii aan kasoo bilowno yani ilaa iyo qarnigii 16-aad oo yani halgan diini ah maxaa la yidhaahdaa dadyowga deegaanku ay ku jireen oo laga soo abaabulayay maxaa la yidhaahdaa dhanka maxaan idhahdaa dhankaas iyo badcas oo maxaa lagu hogaaminayay Axmed Guray waqtigaa laga soo bilaabo ilaa iyo waqtiga horyaal ay soo gaadhay nolosha deegaanku halgan bay ku salaysnayd. Waxaana jirtay waqtigaasi halganka ay horyaal deegaanka ay jirtay oo deegaanka Harawa ay ka jirtay waxaa jiray dhaqdhaqaaq guud oo yacni si guud uga jiray deegaanka intiisa kale, dhaqdhaqaaqaasi oo u bays u ahaa in yacni ummadda Soomaaliyeed ee Itoobiya ku nool yacni ay hesho madax bannaani, taasi oo jabhada kala duwan maxaan idhaahdaa ay deegaanka ka samaysmeen oo ay ugu weyneyd jabhadii la odhanayay maxaan idhaahdaa WSLF amba xoreynta ee Soomaali Galbeed, taasi oo faracyo kala duwan ku lahayd maxaan idhaahdaa deegaanka qaybihiisa kala duwan, si nin walba inta uu degan yahay uu meeshigii waqtigaasi lala dirirayay oo yacni uga saaro. Marka jabhada horyaalna waxay qayb ka ahaydoon jabhadaha gobonimo doonka ee maxaan idhaahdaa deegaanka Soomaalida yacni ee gobonimadiisa u dagaalamayay. Intaas kadib waa kii deegaanka maxaan waa kii u dagaal maxaan idhaahdaa dhex maray dowladda maxaan idhaahdaa ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Itoobiya, waa kii maxaan idhaahdaa dagaal daba dheer uu meesha ka jiray. Deeto markii dagaalku meesha ka tagay waxa soo haray jabhadihii maxaan idhaahdaa deegaanka asalka ahaa. Deeto markii dowladda Soomaaliya dagaal ka baxday jabhadihii deegaanka isku soo haray, hadday horyaal tahay, hadday tahay maxaan idhaahdaa iyo salaf, hadday ay tahay jabhadii kale iyada loo dhan iyo ciishaana gurgura Liberation Front, adigu waa badnaayeen jabhadaha Soomaaliyeed ee maxaan idhaahdaa ee deegaanka baaqi ku sii noqday. Intaas waxaa iyaguna barbar socday maxaan idhaahdaa jabhado kale oo iyaguna dalka intiisa kale dagaal ka bilaabay oo ay ka mid tahay jabhada GBLF iyo jabhada iyadna Wolayto People Liberation Front, sidoo kale jabhada OLF oo iyadna maxaan idhaahdaa waqtigaasi ee u dhaqdhaqaaqaysay Oromo Liberation Front. Marka waxaasoo dhani haddana waxay u bilaabmeen si hal ciidanka nidaamkii ciidanka ku salaysnaa Itoobiya yacni ka arriminayay one man power ka loodhan jiray ee uu hogaaminayay Mengistu Haile Mariam, si yacni laysaga qaado ayaa meesha maxaan idhaha jabhadaha kala duwan ee dalka iyo qowmiyadaha kala duwan ee dalkuba u samaysmeen 1991 markii yacni dowladdii ciidanku maamulayay ama derbi loodhanayay meesha laga tuuray, waxaa la sameeyey amba maxaan idhaahdaa fikirkiisa lala yimiday nidaamkan hadda la yidhaahdo federalism amba dowlad yacni nidaam federalism ah u shaqeynaysa oo yacni maamulka loo daadajinayo
qaybaha kala duwan ee maxaan dhahdaa ee dalka waqtiga laakiin ma jirin ah haye ku soo ku soo ku soo waqtiga ma jirin yaani awood dadajis waxa la yiraahdo oo central government ba jirtay taas oo ciidankuna awood iska lahaa marka 1991 markii maxaan dhahdaa jabhadihi kala duwanaa ay xukunka ka tuureen Mengistu Haile Mariam waxa jirtay in si dalka nabad loogu soo dabaalo waxa la rabay in jabhadihii kala duwanaa ee ka dagaalamay dalka ee la isku keero oo waxa weeye heshiis la dhaliyo ee qoridhig la sameeyo ee nidaamka federalism-kana la yagleero qolo walibana ay yacni iskeed isku maamusho marka jabhadahani waa fikirka dhaliyay in yacni qolo waliba ay ismaamusho oo yacni oromada loo sameeyo maamul Soomaalida loo sameeyo maamul Tigreega loo sameeyo maamul kuwaas oo dhan bocna yacni jabhadihii kala duwanaa ay yacni ka dhasheen maadaama central government-igii cadaadis fara badan ka yimiday marka deegaanka Soomaalida jabhadihii waqtigaasi ka jiray waxa ugu xoog badnaa maxaan ilaahdaa jabhada horyaal oo ka dagaalamaysay aagan maxaan ilaahdaa Harawe waqtigaasina waxaa hogaaminayay jabhada horyaal rag intelligentia oo yacni aqoonyahan u badnaa wax badan oo darasi kara qaarkood xataa dowladda Soomaaliya ka ahaayeen madax iyo qaybo kala duwan ay kasoo qabteen taasi waxay keentay marka in jabhada horyaal ay administration-keega iyo leadership-keegu ay noqdaan yacni jabhad yacni model ah oo leadership ahaan dhisan quality-ga ahaan dhisan taasi waxay keentay marka in waqtigaasi Malla Sanaawi iyo ninkii kale la odhanayay Tamraad Layne oo waqtigaasi dowladda federalism-ka majaraha u qabtay inay la heshiiyaan jabhadihii kala duwanaa ee deegaanka dalka ka jiray marka Harawo maxaa dhahdaa horyaal waxay noqotay jabhad yacni indha gaar ah lagu eegayo maadaama ay ahayd leadership ahaanta ugu adag dadka maamulayna ay intelligent ahaayeen waxay wadahadal toosa la yeelatay oo maxaan dhahdaa ay shir gooniya ula gashay horyaal iyo sidoo kale jabhad doodanayay gurgura maxaa dhahdaa ciisana gurgura liberation front labadaas oo maxaan dhahdaa waqtiyada ahaa labada ugu adkaa gaar baa loola hadlay wadahadalkaasi wuxuu daarnaa in jabhada labada jabhadood ay maxaan dhahdaa ay hubka dhigaan maamulka cusub federalism-ka ahna ay la shaqeeyaan wax alla wixii ay ku qanci karaanna maxaan dhahdaa ay loo sameeyo taasi markay dhacday adu is-afgarasho ayay gaadheen jabhadii kale is-afgarasha lala gaadhay agreement kala duwan baa la kala saxeixday laakiin markii wadahadalka loo soo bandhigay maxaan dhahdaa jabhada horyaal leadership-keegii ayaa maxaan dhahdaa khilaaf dhexdooda ka bilaabmay waxay yidhaahdeen ilaa iyo inta maxaan dhahdaa Soomaalida inteeda kale la baadigoobayo oo yacni ay imanayaan annagu waxaanu yacni Itoobiya heshiis la geli karaa haba yaraatee ma jirto maadaama waqtigaasi ay jireen dhaqdhaqaaq Soomaalinimo ku salaysan jabhada horyaal waxay diiday in maxaan dhahdaay ay Soomaalida ka daba dusto oo wax aysan maxaan dhahdaay ee jabhadihii kale Soomaaliyeed ee gobollada kale ka dagaalamayay iyo guud ahaan badde ummada Soomaaliyeed ee deegaanka deganayd waxaysan ogeyn inay maxaan dhahdaay way عمر ما مغلسا عمر هل ملنا يا قدك يا بحي عمر ما مغلسا واك مغلا هذا عادي واك مغلا اوكي انت هذا وان كوغو سو نكون دونا كلي هلكاسي لو سو خلاف كيميد وان كوغو سو مغلا يا دونك مغلا يا وان كوغو سو نكون دونا هلكا و خلاف كيميد بان كسي ام بقاد دونا مدن الياس بان و ييريا الياس اديغو قدا دا ديغان كواد كسو جيدا واخ بدن واد و رهيسا بل وايي اد هر هوريال اد iyo wixii aad ka maqashay iyo wixii aad ka soo aragtay bal ku soo dhawaad iguna ee Faisal in waan salaamayaa adiyo Aire TV dhamaan tiin badgaysteyaasha ku xiran iyo Aire TV Faisal Abrone aad baa in salaamay inta waxaan ereerka dhiganayaa oo wax yar aan si hor marsanaya Harawe iyo gobolka Awdal waa laba walaalo oo mataana ah waxaan aanbaareynaa maamulka Soomaaliland ee SNM Elias adigoo raali ah Elias adigoo raali ah walaalo Harawe ayaan dul taaganay DDS marka halkaasii fadlan adigoo maatan halka ka siiwad
اوكي ولكن عمر بن هورتا سيفي عن رضا وشيغي كل من سياسة ايتوبيا هي سياسة وحي سوشري كل بس سيفا فهي ان هورتا هوريال وحي هاي ان جهاد يقول رسي قد قال لم يسي ان صومالي ستيت بربر كيد وحو بالعمي سقاشن يكو دي وقت جيلر يقصور نقونا هي هي هورتا بربر كيد يقدم بيه او بالعمي وحنا سي بربريه ان shirki goday lagu qabtay oo ahaa kii ugu horeeyay ee Soomaali ku qabato ayaa beesha ayaa maxaydana in shirkaas wuxuu ahaa shirki ugu horeeyay oo goday lagu qabto kaasa aan ka qayb galin in jabhada horyaal si aw baabadeba waxaana ka qayb galay shirkaas saddex nin oo goday bursiya oo nin nahar afaan yahay nin maxay asi yahay nin makayl yahay saddex nin iyo dadkii halka deganaa iyo qoryaha kale galbeedkii nigeysiga city oo iyagu markaas shuraaka ahaa saddexda nin wixii dan ahaa ay horyaal ay lahayd ama beesha gadi buurse ay lahayd kabe hadal ee waas ka taqaana dadkeena dantoodi kaliya ka hadleen ka bacdi halka waxaa dhulka u dhacay horyaal oo 2019kii la rabay in halka laga muujiyo in gobolka Harawa uu leeyahay jabhad horyaal ah ka bacdina lana soo noqdo halka ay aan ka weeqanay waxay ahayd shirkii goday oo qolada maalintii 1000 ay halkaas inaga weeqday halkaas horta inaga soo raacday ee dhibku ka bacdi say soo socotay ee waxa weeyaan maanta halka inuu joogno waa arkaysaan laakiin anuu waxaan aaminsanahay in bil aadanku markii liya wax ma wada dhameeyo hadda maxaynu haysanaa maxaynu qaban karnaa halkeenu ka bilaabi karnaa ee de waqtiga jabhadeed hadda lama joogo laakiin bal siyaasadii gobolka ka taagnayd sideynu u dhexgali karnaa on gobolkeena Harawo oo inagu aanu ognahay baaxadiisa iyo dhaqaalihiisa iyo siyaasadiisa gobolka Soomaali markii la ugu baaxad weyn min wajale min ilaa in tir dhabo ay dadku degan yihiin daasay inuu maanta bilaa gobol yihiin halkeenu ka gali karnaa maxaynu isku daba qaban karnaa leen leen karnaa iyo waxa ay la tahay arrinkaas inay ma aragtay wixii inaga qadan inaynu saxano ee jabhadii horyaal inay ahayd oo ay ka mid ahay jabhadii ugu horeeyay ee Soomaaliyeed waa la wada ogyahay laakiin sagaashan iyo koodi maxaa inoo qarsoomay maxaan si haysanaa maanta xaggeense ka bilownaa ani markaa waxay ila tahay in aan maadaan halka waan u iman doonaa Ilyas halka waan u iman doonaa cumar baan u yeerayaa cumar waxaad noo maraysay khilaaf soo kala dhexgalay yani hormuudkii horyaal marka halkaa ka wado markay taladu maraysay in maxaan idhaahdaa lala shiro oo dawladda Itoobiya yani la macaamisho jabhada horyaal waxaan ku hayaa sawirro tilmaamaya horyaal uu ku qoran yahay yani ninkii uga qayb galay shirka iyada iyo Asian Liberation Asian Gurgura Liberation Front iyo sidoo kale nimanka la yiraahdo Walaita Liberation Front oo iyaguna qoomiyadaha shucuubta Confred la yiraahdo saddexdaasi iyo kuwa kale oo badnaayo Itoobiya gudaheeda ka dhisay maxaa la qoomiyada kale oo Itoobiya gudaheeda ka jira in yacni waqtiga Malla Sanaawi iyo Tamraat Layne ay la shireen sawiraantii baan ku hayaa waqtiga maxaa la ahdaa iyadoo stickerka halka kursiga uu fadhiyo ninka maxaa la ahdaa yacni horyaal matelaya ay ku qoran tahay horyaal Liberation Front ee sawiradaas aan ku hayaa marka taasi waxay cadeyn kugu filan in yani priority-ga la siinayay ee jabhada horyaal in yani xal la gaaro oo xabad joojin lala sameeyo waxay ku qancayaan loo sameeyo balse ilduuf siyaasiya oo waqtiga yimiday darteed iyo qadiyad Soomaalinimo oo yani ay ku aasaasnayd jabhada horyaal waxaa maamulkii jabhadu isku khilaafay in yani hadda qodobo lagala hadlo maxaan idhaahdaa personal ama aan particular interest ah amba yani dan khaasa in lagala hadlo ilaa iyo laga imanayo Soomaalida inteedii kale ay imanayso marka waqtigaasi maamulka jabhadu ee laba u kala jabeen qayb waxay idhaahdeen warniyahow hadda hadaynu yani noqono dad Itoobiya gaar la macaamila yani de waxaynu jabinaynaa qadiyadii guud iyo de in mabda'eenu oo ahaa de mabda' maxaan dhahdaa ay khaasa ayay nagu dhiyaan macna de aan ku sifoobayna qaarna waxay yiraahdeen war waxa intaynu iska dayno dalkii xukunkii cadaadiska ahaa waa laga tuuray
إن إدول بنا إن حتى أي هيك كتشاني ساي أي نو محن الأحداي إن إثيوبيا قال أن لم عامله وحي إن أي نو كقاضنه إنك أو وحي إني هاي سنة أي نو سومالي ده كله ده هلا بعد جوه هلا ليه شيو ده تصدعسي معمول كله إذا هذا سومالي استيد هلا وصل لسه هل كاسينا يعني دولة دولة كله وسميه مركن نمك نمك رجع فكر كاسي قبي وحكم ده ها الله نحريسته بروفيسور كيويلا اللورجري بشير فرح كهي أو أدلو وذا قرنايو هل كان كلامه وحكم ده هانك ديدي يعني إن لما عامله بروفيسور سليمان إحنا تقولي ده إلا حل جنون حتى هدي للضمع إن يعني إنفورميشن كان هذي الشيء الله بيو أنو وواحد إن بدن صو باري حتى صاحب ده وجود دو بروفيسور أحمد محرر ده سليمان أحمد قليل وإيشي جن يرجي محرر ده وقت جاسي حتى جب هذا كتر سنة وحيا بحن ودون دروري وإيشي جن مركا ساسي كل عضي إن محرر ده خلاف قاسي مركو ماشى صعود بلي وحد عضي إنتي بروفيسور سليمان لقاته سيدينا اللي جوجو محرر ده إلا ينتهى سومالي لكينيو وحد عضي مركا وقت جاسي جبهده جبهدي لورن شري عيسى نال غرغرة ليبريشن فرونتي أغريمنتيو أي لقى شيء بشرت وقت قاسي دولة إثيوبيا النظام كفدراليسم كور كل أساسي إن يعني قبل كسيتي لصميو أو قبل كسيتي هل قاسي هو يعني إن لصميو أغريمنتيو وحي كشرتي جبهدي وقت قاح اللي قادر نبا يقبل كشني له كتر إنتي سكلي كده قال ميسي إن صدق كله وحي شري يجونا جبهد أو كده قال ميسي أنت لورن شري وقادينيا كما هذليه أنت اللي راحه هود أن بيصير في إيريا كهذا المايو لكن أنت لورني يجي وقادينيا شوف هذه هي كلكة تعلم يجي يجانا ما كلا ديل كريجي وحاله سقف كرتي وحيابه أي كم يديهين قبل الله داسو كله أي كم يديهين محن راح دام ما ممكن الله بيصيو إن ما دخل لوجر دقو أكله أدو وحاسو أن ما كلا ديل كريجي بهوب كيدجان يتوشير كي جد لقو قبطي سلام محن راح دام حكتكو هيو شوف هذا هريال وحي درتي بروفيسور سليمان iyo dhowrnin oo kale oo waqtigaasi waxaan ilaahdaa ahaa dadkii hormuudka u ahaa meesha inta markii shirki la isugu yimiday waxaa la yiri waxaa la isugu yimiday in la soo dhiso maamul cusub oo yaani nidaam kilil ahaan kililkan ahaaya hadda kililkan shaqo jiray ah in la dhiso madaxweyne lagu soo doorto madaxweyne ku xigeen iyo arrimihii kale iyo dawladdi iyo afayeenkii iyo wixii lagu soo doorto inta waqtigaasi horyaal maadaama ay ahayd jabhad leadership ahaan adag halgan ahaan adag kuwa ugu mayalka adag ee deegaanka Soomaalida ka dagaalamana ay kamid ahayd halkii la filayay in yaani meel weyn la istaajiyo waxa ay tiri waxay timid shirka qodob xubnihii ka socday waxay yimaadeen iyagoo ila agreement ya hatta hadii aysan waqtigaasi waxba Itoobiya heshiis la gelin lahayn wax maxan dhada qoral oo kaliya tan waxan loo magacaabo hadii in jir lahayn hadii wax qoran xataa ay la yiman lahayn macquul bay noqon lahayd taa waxa la yiri ninkii maxan dhada Bashir Farax ka ayaa hadalkiisa baa run noqday oo waxa dharaarta uu si dardaarmay baa la yiri wuxuu yiri wardiyo hadii Soomaalida ay ku biirno inagoo aan waxba haynin maamulka Soomaalidu waxaynu maxan dhada ka heli doonaa waxaan waxba ahayn marka hadda inagu wax aynu dadkaasi la midowno oo maxay dhahdaa deegaanka maamulka Somali State aynu la aasaasno tii baa run noqotay maxaad haysaan baa la yiri waxay noqotay waqtigaasi magaalada Abu Barre oo dhergigii uu degmo ka dhigay kaliyaata iyo meeshii la yimaadeen deeto waxa dhacday saamigii degmanimo inay helaan unbaa meeshii dhacday deeto wax qodobo kale oo maxay dhahdaa siyaasiyo oo ay gaar ahaan Itoobiya uga la soo macaamileen ma ina jirin halkaasii waxa ku qowjabay halganki maxay dhahdaa horyaal iyo inay wax la qaybsato jabhadii kala duwanaa ee deegaanka deeto sidii ayaa maxay dhahdaa maamulkii lagu soo dhisay wayahay waan kugu soo noqon doonaa Umar waan kugu soo noqon doonaa Ilyas jumada horyaal waxay leedahay taariikh dheer mana soo koobi kareyno maanta waxaan ugu talgalnay dulka xadin waxaan u gudagelayaa Ilyas su'aasheeda labaad marxalad kale gudisan ayuu dowlad deegaanka soo maray madax badan baa soo martay mashaariic ayaa jira cabasho badan baa jirta marka laga hadlayo gobolka Harawa adigu ka Ilyas ahaan gobolkana waad u dhun dalowshaa maxaad is leedahay baahiyaha aasaasiga ah ee gobolka ka maqan waxa kamida waxa iyo waxa soo dhawow Ilyas
فيصل ورتو واد ما سنتهاي اد بعض ما ستي سدا شرفت لي اد ما رتي امدا او ادايغيستو ان ميل كستو جوغانا اد با كاغا مادرينيا ان ولكن عمر با افكو دفتي هدينا هران افكو غو دفتي ان امد كست قوميت كست وخيدا ايدا حجستا ان وادني واحد عرقتي ما انت جيجي ما ندويتو ان اركسمو يعني او الف سي دوني با لغا ييلاي وحاد ديي ددكي لها با ديدو يعني. inay burburto waxa diida dadkii lahaa ee waxyaalo badan ba inaga naga maqan on arab baabay oo waxa waya inaad waxa horta aad xajisato aad leedahay inaad adigu shaqo tagto waxa ka horay inaad waxa ummadaadu leedahay inaad adigu xajisato boqolkiiba 90 tii ma hayna waxa meesha waxa wayan dibka meesha waxa ka jira waxa wayan maalinta guday wixii lala tagay ama ragii tagay wixii aan lahayn meena hantiina dantoodi kaliya ku soo qabsadeen mid kale Faisal waxaan ku xasuusinayaa isaga magac dhaabay maalinta goday in saddex dhibaan iyo laba dhibaan waxa ay soo qaadeen sababti waxa kale oo la bedelay oo nimankaas Djibouti laga soo baxay oo aan wada deganahay oo maareeyay galbeedka ee laga xiga waa nimankii aan ishaynay waa nimanka deegaanka maareeyay ee dulboobka ku hayay siyaasadda ku hayay ee waxay keeneen degmada Dambal degmada Dambal dergigi intii ka horeysay degmo waxa ay Arabi magalada arabi baad degmo waxayd ka badi markii la soo noqday TPLF timiday waxay tiri meel kasta oo TPLF degan tahay oo gobolka oo Soomaalida ah degmada kastaaba halkeedii bay xaanaysaa marka degmadu waxay ahayd arabi ka badi halka markii la joogo oo inta aan soo weynay ayaa haddana waxa lagu soo celiyay degmadii Dambal baa laga dhigay oo degmaha laga dhigay dibka marka haddana labaad waxay noo keenay inaga oo saddex beelood meeshii ku degan baa labadii beelood kale iyo beeshi kale la isqabsaday ee degmada Raabi lahayd ka badi waxaa la gartay sida nimka Seyla oo kale ay dhadhaxaad ugu baaday in degmadii Dambal beelaheedii kale ay ka dhigaan may fahantay horta ee federaalka markii maanta la yiraahdo waxa qoran degmada Raabi baa qoran digjiga waxa ka qoran degmada Dambal horta halkaas uu dhibku ka imaraya markasta marka Faisal uu wax aad leedahay oo tolkaa leeyahay inaan xajisana horta inaga dhiman waa arkaysaa dhaqaalaheena waa arkaysaa siyaasadeena macnihii gobolka ugu dhaqaale badan ugu siyaasad badan ugu baaxad badan baan deganahay Somali state saddexdii xildhibaan aakhirtaagii xitaa waa joogaa Xaaji Aare joogaa toddobada xildhibaan maanta jigjiga ka shaqeynaya Xaaji Aare miicaad baa keenay toddobada xildhibaan oo ku dagaalamay xitaa markay halka waxba ka soo qaadi waayeen anu haddaan been sheegayna waa layga daba dadkii joogay baa joogaa way Faisal markaa waxa weeye walaal min aw barre min wajale min tir dhabaynu deganahay siyaasadeenu waa siyaasad ku xidhan gobolka awdal 190 markii la yiraahdo adigoon afka i qabanin waayo dadka bilaadanka way isku xidhan yihiin siyaasadoodu siyaasadu haddii hoosta ka dhisan tahay dushana way ka dhismaysaa marka waxa weeyaan professor haduu Salaamaan Guule joogay maanta Boorama jooga maanta waxa uu harawayn inuu qabti ma jirto gobol dhan oo harawayn naga maqan oo jigjiga la hooskeeya oo faafan la yiraahdaa in waxay u baahan tahay markaas anigu waxaan aaminsanahay maxaa inaga maqan inaan isweydiino gobolkeena iyo degmooyinkeena sidii aan u heli lahayn bal imika inaynu maaragtay waxa kaliya aan ku meesanahay waa dad Soomaaliya maanta qori ma jiro inaga oo Soomaaliya inaynu dhawr maxaa inaga maqan seenu gobolkeena ku heli karnaa inta inaga maqnaa inaga oo isku duuban dadkii u dhashay gobolkan in dheer wanaajow dhashay lafaciisa u dhashay waa boor bay joogan saweer ba kamid oo boorom shaqadiisi meeshii uu dhashay intuu ka tagay uu boorama joogaa halkaas uu ku haystaa lafaciisu uu ka tagay kii lafaciisa uu dhashay hagaajin la gobolka arabu boorama uu joogaa oo dadka ku xiray marka dhibaatada in haysataa ah inaga waxaan leenahay Faisal walaal wali uma soo jeedno waa inaan soo jeesano oo dadka Soomaalida ay la deganahay ee deegaanka ah inaga inaan qori qaadanin deegaankeena aan ku xisaabtanay dadkeena wixii inaga qardamay inaan toosano inaga horta bal waynaynu dib isku noqono anu taasan aaminsanahay wixii kale oo horyaal ah oo soo dhamaaday tamaanta joogtay inaan ka hadalno aaminsanahay aad baad ma soo taay Ilyas aan Umar waan adigaan kugu soo noqonayaa mar kale horyaasa haruu sheegay taariikh dheer bay leedahay waayeen kuma noqonayno barnaamijkeenana waa sii gabagabo waxaad ka mid tahay dhalinyarada ku nool magaalada Jigjiga halka ka dhalinyar ahaan sidaad u aragtaan qaabka gobolka Harawa lagu heli karayo sidee xaaladu hadda tahay soo dhawo mar kale
waad mahadsantahay walaal Faisal, adiga iyo ninka Eliasba aad baan idin salaamayaa. Wax badanna ninka Eliasba ka hadlay, waana ku mahadsan yahay xogaha wanaagsan ee uu hayo iyo sida uu maxaan dhahday quruxda badan lagu soo bandhigayo. Haddii aan ka hadlo walaal sida gobolka Harowe lagu heli karo iyo xaaladda uu waqtigan ku sugan yahayba, horto Soomaalidu waxay tiraahdaa tala ninkeega la rabaa. Markaan taaleyahay, waxaa la rabaa gobolka Harowe, yacni Ilaahay umad buu ku beeray ballaaran oo negi ah, oo waxa weeye aan ahayn dadka reer guuraaga ah hadba halka biyuhu ka dhow yihiin taga, laakiin waa dad degan oo waxa weeyaan abka ab beertii ay iska dhaxleen ilaa imiga qodanaya. Marka taas waxay keenaysaa in dadka eriyadaas ku nooli ay noqdaan dad yani economically dad yani maxaan idhaahdaa buuxin kara shuruudii yani gobolka loo lahaa gobol yani lagu helayay population ahaan, yani buuxin kara tiradii gobolka lagu helayay. Waxaasoo dhan marka la buuxiyo, xataa magaalo ahaan infrastructure-ka qaabka magaalooyinku u dhisan yihiin, magaalo kasta waa magaalo camiran weeye, waa magaalo dhaqaalahaygii la wadata, ganacsigeygii wadata, tiradeedii dad ahaaneed wadata. Waxaasoo dhan marka la eego waxa ku cadaynaysa in dadkaasi Harowe ku nooli ay u qalmaan gobol iyo wax ka badanba. Tusaale walaal Faisal ku soo qaadanaya, Ethiopia waxaa jira census ama tirakoobyo kala duwan oo dalka ka dhacay. Tirakoobkaasi waxaa dhacday mucjiso ilaa iyo imiga la isweydiiyo yani deegaanka Soomaalida, oo dadkii yani wax la qaado wax yani aqligooga gala noqon weyday. Waxaa ma aamini kartaa waxa population kugu isleekaadeen degmada aw bare saddex gobol oo deegaanka kamid ah? Miyaad aamini kartaa taas? Way gobolada kamid ah waxaa kamid ah gobolka la yiraahdo Nagab, waxaa kamid ah gobolka la yiraahdo maxaan idhaahday Erer, waxaa kamid ah gobolka la yiraahdo Qoraxay. Saddexda gobol waxay isku tiro noqdeen, saddexda gobol oo la isku daray. Hadda kama hadlayo mid walba way isleegaadeen ma aha. Saddexda gobol oo la isku daray ayaa waxay in yar yacni ka badan yihiin yacni degmada Harowe, degmada aw bare populationka ku nool. Haddii laba kamida la isku darana, degmada aw bare ka badan Soomaadan garadin. Taasi waxay kugu cadaynaysaa in xataa shuruucda constitutionka Ethiopia uu ka qabo in meel degmo laga dhigo amba gobol laga dhigo inaynu horta baranaa loo baahan yahay waxaan aynu daraasaad ku samayno. Constitutionka Ethiopia wuxuu dhigayaa haddii meesha ay ku nool yihiin 60,000 oo qoys inay degmo noqon karto. Haddii 60,000 ilaa iyo 100,000 inta u dhaxaysa ay noqoto oo labada meelood isku dhow yihiin, hadda waxaan kuu sheegayaa qaabka constitutionka Ethiopia uu dhigayo nidaamka bixinta degmooyin iyo gobollo cusub lagu salaynayo. Haddii ay isku dhow yihiin labada meelood, laakiin populationku uu 100,000 gaaro in laga magacaabi karo laba degmo oo minkiiba 50,000, taasi waxa kuu cadaynaysa in maanta magaalada la faciise iska dhaaf inta hoos timaada inta degan 50,000 qoys way ku dhadhawaanayaan. Marka lagu daro inta maxaan idhaahdaay ku xeeran ee baadiyaha yacni resourciga usoo doonata, waxay noqonaysaa full district ama degmo buuxda noqonaysaa. Sheedheer sidaa iyo si lamid ah, Awbare sidaa iyo si lamid ah, waynanu garanaynaa wadadaas jigjiga ka baxda ee Awbare tagta waxay isku xidhaa saddex magaalo oo mid kasta ay buuxisay shuruudii degmanimo. Marka waxaa loo baahan yahay dadka iyo aqoonyahanka deegaanka Harowe inay fahmaan, daraaseeyaan bal waxa ay rabaan iyo waxa ay haystaan iyo sida sharcigu dhigayo waxa ay heli karaan. Marka intaas marka la sameeyo walaalo, way fududahay in yacni cabashadaada oo waadaxa oo maxaan idhaahdaa maangal ah kaana iibsamaysa admiiska talada deegaanku ka go'do aad geyso. Haddii ay taasi dhici weydo, waxaa kuu furan inaad miiska talada dalku ka go'do aad geyso. Gabagabadii barnaamijkayna ku suqaynaa Cumar Guhaad Rooble iyo Ilyas Adawi, idinkama goynaya, laakiin barnaamijku wuxuu noqon doonaa mid taxane ah, waana barnaamij u baahan inay bulshada aad u fahanto.
marka waxaan rabaa inaan soo koobno adiga marka baaqay ugu dambeeya iyo tirtirsiinta deegaanka iyo dadka aad u direyso israacso cumarow soo dhawow baaqa walaalow aan u dirayo maxaan idhaahday deegaanka harawo aqoonyahankooga dhalinyaradooda haweenkooga iyo waxgaradkooga waxaan u dirayaa baaq si dhab ah yacni iyaga u wada khuseeya waa waxa inooga baahan yahay inaynu ogaano deegaankaaga horta markaad adigu istaqaano ee deegaankaaga aad taqaano ee waxa yaalla aad ogaato ee waxa uu yaallaa wuxuu geyn karo aad ogaato nin dee xaqiisa yacni bannaan ka mari kara noqon maysid laakiin nin xaqiisa qaadan karaan maxaan idhahdaa aad noqonaysaa ninka kasta oo maxaan idhahdaa aqoonyahan ah waxgarad ah dhalinyar ah haldoor ah oo deegaanka harawo kasoo jeeda waxaan farayaa war waxa laynaga rabaa inaynu iib geyno gobolkeena harawo si kasta uu ku iibgalayana inaynu maxaan idhahday aan u iibino waxaan maxaan idhahdaa fariin u dirayaa qolyaha maxaan idhahday siyaasiyiinta ee gobolka harawo ku matala xukuumadda DDS waxaan leeyahay war dad baad matashaan maxaan idhahday ku dhawaad nus milyan iyo badh ah dadkaasi sirfayska dowladnimo waxay ku helaan hal degmo amba laba degmo taas waxay keenaysaa inaan yacni dadkaasi laba degmo iyo hal degmo ayna u adeegi karin oo maamulka loo ballaadhiyo waa sida maxaan idhahdaa sharcigaa weeye war dadkii idinkaa ku matala deegaankii idinkaa taladii dowladda ku matala waxaa la idinka rabaa inaad risaalada dadkiina qaadaan ood geysaan meesha aad ku matashaan ood ka sheegtaan haddaydaan taasi awoodin waa inaad talada usoo celisaan waxgaradka iyo aqoonyahanka kale ee kala jooga harawo gunteeda iyo guud ahaan dunidaba taasaan faraya walaalo aad baad umaadsan tahay Elias soo dhawo adiguna baaqaaga iyo tirtirsiintaada ha horta Faysalow inyahow in aad baad umaadsan tahay sida sharafta leh aad maaragtay in u daadihinayso iyo ummaddan aad ka dhalatay sida aad ugu heelan tahay iyo sida yihiin baan ogahay 900 in aad baan kugu mahad celinayaa walaakiin cumar baa horta ka dhawaajiyey wixii oo hadal ah walaalo Faysalow waxa adiga aad tabayso ana waan tabayaa qof kasta oo bini'aadana markuu rabo inuu wax noqdo inuu waxa uu leeyahay horta la jeclo uu yeesho baa horta muhiima inaga saaxiibkeena halkan naga dhageysanay waxaan leeyahay walaalayaalow meel kasta oynu joogno lix jecladeennii ayaa inaga maqan danta al shaqsiya inuu qof kastaaba uu rabaa inuu eryado aniga had madelin lahaa haddii la yidhaahdo arabi maanta waxa keliya ka weyn degmada lafaciise iyo degmada cawbare hadday uu soo raacdo dhan waajaa ka weynaanaysa xaqiiq markaan ka hadlo beblenshika maanta arabi degan iyo xaquuq la-aanta ay ku hayaan oo leed la-aan ay ku hayso oo cagaf la-aan ku hayso oo macnihii wax bila aadan oo ku noolaada aanay ku haysan oo wada la-aan ku hayso oo iyagu rafaadayaan oy beerahooda qodanayaan oy bilaaleer yihiin oy bilaa siyaasad yihiin macnihii waad fajacaysaa ummaddaas marka walaal waxaan idi oranayaa Faysalow ninka wajaale jooga iyo ninka jooga maxaydaana tirdhab ee deegaanka ah ee Ethiopia ee innaga ah waxa weyaan xaqeena inaynu raadsano innaga oo isku duuban siyaasaddii inaga luntay inaynu raadino dadku waa dad Soomaaliya iyagu waxay ku fiican yihiin wili 900 calan buleya wala haysanaa soomaalinima inaga wada dhexaysa hala kala badsado laakiin soomaalinima inaga dhexaysa in qofka bilaadanka soomaaligana wuxuu ku garabayaa deegaankaaga iyo dhulkaagi maadaama uu soomaali ku leetay deegaan iyo dhulka imika dhulka lagu leeyahay city waxaan degmada dambal ahayn waa inta xadiid ku maro marka walaal Faysalow waxaan dadka aan dhihi lahaa 900 inaga maqan ee inaga maarag dadkeena ah in ay jamcaha isqabsadaan in la raadiyo gobolkeena harawo sidaynu u heli lahayd waayo waxaasoo imika inaga maqan waxay nagaga maqan yihiin degmo la-aan iyo gobol la-aan dhaqaalaha ugu badan waxaa la geliya dubi qabri bihari tigjigada ma soo dhaafo niba maalin dhowta kan Stockholm ku arkay dhaqaalihii wixii anigu aan dhulka geliyay iyo wixii anigu aan qabtay markaan tusay wuxuu yidhi war kuwa dhagax buur in banaasanaba baan wuri kuwaasaan ku aamusiinaynaa oo annagiyaana aamusiinaya markaa baan ku wuri
annaga xooggayagii iyo dhaqaalahayagii baan dadkayga gashanaynaa. Jigjigana waa dhaqaalihii baa la fadhidaan, kuwayagii araabina way gaajoonayaan, waa bilaa cagaf. Beri dhaweyti waxaan waayey cagaf baan wallahi waayey, wayahay cagaf baan waayey. Soo koob marka waxaan leeyahay Faisal, ow dhibkaasoo dhan baa walaal jirta, jigjiga inagaale cidna inagama xigto, laakiin waa inaynu xisaabtano dhaqaalaha barra kasoo baxaya, wajaale kasoo baxaya, dhar wanaaji kasoo baxaya, kogti kasoo baxaya, geystiir kasoo baxaya, waxaasoo dhan ba inagaale inagu ina soo maraa. Waa inaynu intaan ummad baynu nahee, intaynu isku tagno gobolkii na harawo oo dhaqaalaha oo beeraha ah oo 90% aqoontii dhaqaalihii Soomaalida inala degan maba haystaanba. Anu waxaan taaganahay markaas, war waxaan intaynu bedelno dadka ina maqlaayow, aynu gobolkeenna si siyaasadaysan aynu u raasano. Meesha xoog ma jiro, waa dowlad baa inoo dhexaysa. Weliba dadka ugu caqli fiican baan maalin dhowta ninka arkay, wuxuu aaminsan yahay oo uu igu yidhi, macnihii war Itoobiya inaan kala go'no waxa inooga horeysa inay inaga horta midowno, kabacdina waxay inaga socon maayaan bui Somaliland waqooyin ba noqonaynaa oo waalan. Macnihi qofka waxaa isku fahmaysaa Soomaalinimadii inay wax wada leedihiin. Anu waxaan leeyahay markaa Faisal, ow gunaanadkaygu wuxuu ku leeyahay, war wixiina aan doonano oon walaalahayna Soomaaliya een jigjiga wala degannahay, war waxan baa naga maqan. Xaq ma u leenahay mise xaq uma lihin? Tallaabada labaad markaa dowladda ay naga dhexaysa waan qaadaynaa. Hadalka waan ka baxay. Waayahay, aad baad u mahadsan tahay Ilyas, adiga iyo Cumar Jihaadba iyo dhammaan daawadayaasha qadarinta leh ee onlineka ku jira iyo kuwa daawan doonaba. Rabo maanta waan sii wadi doonaa idam alle cid alla cidii doonaysa inay qayb ka noqoto, wixii tala iyo tusaale ah amba inaad doonayso inaad qayb ka noqoto waxaad nagu soo gaajin karaysaan ciwaankeena airotv@gmail.com. Ilyas iyo Cumar labadiinaba waxaan leenahay guuleysta. Waad mahadsan tahay. Guuleyso walaal adigu.